kulanti wanaagsan daawoodayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweynee xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiinta beesha dhulmahati ee soomalilan oo go-aan adag kaati iyo salabaan koor iyo sidoo kale gudoomiya faratoon oo ku wajahan laascaanood maxay tahay tilaabada adag oo ay qaadayaan xilli ay fariin u direen beesha jaamacsiyaad ee ka dhasheen wararkii ugu dambeeyey istaraajiyad milateri oo adag oo loo cilaamiyo dhinacyada huwanta ee gobolka sool iyo abaabulkai hiil harti ee gobolka sool oo fashilmay wararkii ugu dambeeyey howlgalka militari ee qaranka uu ku bartilmaamaysada xaruumihii huwanta ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa qodobada kale waxaa qayb ka ah magaalada garowe oo caawa lagu kala tegay xilli xiisadda meel adag gaartay iyo mucaaradka oo la wareegay intii badneedba goobihii ay xukuumadda deni gacanta ku haysay iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kulamo culus ka bilaabay dalka ingiriiska xilli uu shaaca ka qaaday in hadafka dowladda ay tahay soo gabagabaynta guud ahaanba in shabaab laga saaro soomaaliya qodobada iyo kuwo kale goortan ayaanu wari doona aawdyaltabintoodadiyaargarooba isku soo noqod wanaagsanwaxaad kusoo dhawaataan qodobada a daawateen iyo kuwo kaleana gudagalna kubirbarteena youtub dhooxa wararka subskarbka saarajanalkeena helwared iyo warbixino aynu goorkasa halkan baahintooda ku aanbaqaadno aynu ku bilowna mas-uuliyiinta beesha dhulmahanta u dhasha ee ka tirsan jamhuuriyada soomalilan ayaa qaato go-aan adag oo islamarkaana guud ahaanba huwanta deegaankooda kusoo duusha ay qayb ka noqonayaan gulafka militari ee looga saarayo mas-uuliyiinta ay qayb ka yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada wasiir salbaan cali koore iyo sidoo kale xildhibaan indho indho iyo intii ugu badnaydba xubnaha golaha wakiilada wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee jamhuuriyadda ka tirsan ayaa safar kusoo gaaraya magaalada laascanood iyo deegaanada jiidaha horaa socdaalka mas-uuliyiinta beesha dhulmahante ee ka tirsan mas-uuliyiinta somalilan ayaa quseeya dhowra jeedo waa tan koobaaday in ay mar kale la wadaagaan guud ahaanba beesha jaamacsiyaad ay ka dhasheen iyo dhulmaante in xilligaani dullaanka gobolku yahay mid lagu burburinayo nabadii iyo noloshii bulshada deegaanka ka hana qaaday sidoo kale inay u kuurgalaan xaaladaha nolleed ee ka dhashay mudada dagaalka deegaankao ka socday iyo gobodfollada huwanka ay deegaanka ka geysteen salbaan cali koor iyo sidoo kale wasiirka salbaan cali koor iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka jamhuuriyadda somalilan maxamuud yaasiin xiin faratoon ayaa safarkooda waxa uu quseeya arimo dhowra oo xasaasi xiligan u ah howlgalka militari qarankauu ku bartilmaameysanayo nabaddeedka wararkii ugu dambeeye naga soo gaaray ayaa ku waramaya mas-uuliyiintan inay jidaha dagaalka caawa kula sugan yihiin ciidamada qaranka somalilan islamarkaana ay u kiirgalayaan xaaladda guud ee deegaanadaasi ka jiro horey beesha dhulmahaantay qaybo kamid a si gaara beelaha jaamasiyad ayaa ciidamadeedii uu wareejiyey jamhuuriyadda taas oo haysgoyeen taliska qaybta toddobaad ee taliyamahad cambaashe tani waxay horseed u noqota kala shakiga dhinacyadani ka dhexqarxay iyo qorshaha isdiraajiyadaha adag ee mar kale loo cillaamiyey si loo soo afmeera dhaqdhaqaaqa guud ahaanba dhinacyadii mashaariicda hil harti deegaanka ka asaasay wararkii ugu dambeeya caawa naga imaanaya ayaa xaqiijinaya ciidamada qaranka inay ku guulaystaan bartilmaameedka burburinta goobo muhiima talisi iyo xaruumo muddo dheer qaranka u qorsheyn iyo qabashadooda warka waxay intaasi ku daraya inay jamhuuriyadda bartilmaamaysanayso goob kas oo fadhi dhinacyadan u ah si awooddooda loo kala dhantaalo meeshana looga saaro dhinacyadan iyo qorshaha abaabul ay wadeen wararkii ugu dambeeye naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya jamhuuriyada somalilan inay bartilmaamaysanayso sidoo kale dib uhanashada dhammaanba xaduudaha iyo deegaanada bari si awoodda huwanta loo wiiqo mas-uuliyiinta kala duwan ee jamhuuriyadda ku matala deegaanada sool sanaag yo cayn ayaa xilligaanay safarkooda jidaha horeee dagaalka waxaay ka duwan yahay kuwii hore waxay go-aan mas-uuliyiintan ku qaatay inay deegaankoodiiy shacabka ay matelaan culeyska nabadeedka ka dulqaadaan mar kalena waxaa laisla meel dhigeysta dhaajiya dagaal oo ka adag kuwii hore gudoomiye faratoon oo laas canood ku wajahaniyo wasiir salabaan cali koore iyo xildhibaanndhiiyo mas-uuliyiinta kale waxa ay mar kale shaaca ka qaadaysaa inay awooda huwanta luntay sidoo kalena lagu kala adkaada dagaalka gobolka sool mas-uuliyiinta deegaankaasi ku matela jamhuuriyadda ayaa hore u shaaciyey in ay markaan ujeedada ugu weyn iyo hadafkooda ay tahay hergelinta nidaamkooda ku aadan in culeyska dhinacyada xilligan dagaalka qaranka kula jiro guud ahaanba deegaanka laga sifeeyo militariga somalilan ayo mas-uuliyiintan saraakiishooda kulaha hore jidaha hore kulan kula yeesheen taa oo dilada lagu saaro qodobaxa saasiya wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka ka socdo ay udhashay beesha dhulmahanta sidoo kalena umehlinayaan xubno kale oo saro oo jamhuuriyadda ayaa mar kale waxa ay isla meeldhigeen nuuca dagaal ee gobolka sool lagu gelayo qorshaha qaran ee lagu wajihi doono xaaladaha deegaanka iyo istiraajiyadda lagu soo gabagabanayo abaabulka hilharti wararkii ugu dambeeyey sidoo kale xogahan waxay intaasi ku darayaan in qaranku uu bartilmaamaysanayo goob kas oo fadhi dhinacyadan u a jamhuuriyadda somalilan ayaa ka dhabaynaysa hadafyadeeda ku saabsan hirgelinta guud ahaanba in ay xaduudaheeda awood militari ay ku qabsato ciidamadii ugu badnaa iyo somalilan iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka furumaha dagaalka u keenta xilligan mar kale soo gabagabaynta guud ahaanba dhaqdhaqaaqa kooxaha qaranka ladiga kuwa xogihi ugu dambeeye naga soo gaaraya furumaha hore ayaa ku warramaya ciidanka inay bartilmaamaysanayaan xarumaha iyo deegaanada kala duwan ee kooxahan si meesha looga saaro dhinacyada ay khatarta u arkaan si kastaba hahatee jamhuuriyadda somalilan ayaa guulo waaweyn ka soo hoysa furumaha hore waxayna mar kale qaranka a guulaha ay la xaqiijiye qaybka hanashada dhammaanba xaruumo iyo deegaano waa kuwaas oo qaranka u qorshaysan qabashadooda se kastaba haatee soomalilan muddo dheer ayuu ku taamaysay in guulo waaweyn jidaha laga soo hoyo safarka mas-uuliyiinta iyo go-aanka dagaal ee qaateen ee beesha dhulmaati jamhuuriyadda ku matelana waxay gabalka u ridaysaa guud ahaanba mashruucii hilharti iyo abaabulka kooxaha beelaha deegaanadaas ay wadeen ise kastaba haatee qorshaha militari ee jamhuuriyadda cilaamisa ayaa mid albaabada kasoo xiri doono damaaci iyo hadafkase oo dhinacyadan ay ka lahaayeen guud ahaanba dagaalka gobolkaasi wuxuu kusoo korra tabinnada wararka soo aadan ayaannu ku soo gudbi doonaa qaybihii hore warkeennana waad la socotiin boggana youtub ku beer heel warar iyo warbixinna aynu halkan ku warino markaana garowe magaalada garowe ee caasimada buntland oo waayihii dambeba ay halkaysa xiisadda siyaasadeed u u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda ee mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda sicidanile ee puntland ayaa mar kale cirka isku shareertay wararkii ugu dambeeyey arrintan naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya caawa inay ciidamada mucaaradka ay isku baahiyeen deegaano iyo sidoo kale xarumo iyo talisyo muhiima oo markii horeba ciidamada amniga buntland ee xukuumadda ka amar qaadanaya ay haysteen xoogta waxay intaasi ku daraysaa in tilaabadan ka gadaal ay timid markii mucaaradkaay ciidamadooda fareen guud ahaanba soo gebagabaynta dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale abaabulka xukuumadda siciid dani ay waddo mucaaradka waxay fashilinayaan tilaabo kast oo xilligaan anjado u ah ama lagu meel marinayo wakhtina lagu heli kara hirgelinta doorashada qof iyo codka xogihi ugu dambeeye naga soo gaaraya garow ayaa ku waramaya xaalad hubitilaane inay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi jaa wareer culus abuurtay bulshadana ay mar kale bilaabeen isaga barakaca magaalada caasimaduwa maamulkaasi hogaamiyaha maamulka buntland dhankiisa waxa uu qaadanaya go'aano culus wolada ku ah mucaaradkuna arka xilligan uu kaga takhalusi karo dhinacyada mucaaradka adag ku ah si loo fashiliya qorshihiisa iyo hadafkiisa ku saabsan hirgelinta doorashadiisa wararkii ugu dambeeye guud ahaanba gobolkaasi naga soo gaaraya nugaal ayaa xaqiijinaya inay ciidamada ugu badnaa garowga gudaha u galeen dhaqdhaqaaqa dhinacyadan ay kala samaynayaan ayaana aad u baahay taa o horseed u noqonayso mar kale inay dhacaan dagaallo culus oo laysku riiqmo ugu dambayntiina madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulamo culus ka wada magaalada london ee dalka ingiriiska halkaas oo ka qaybgalayo kulamo culus oo wadamo kala duwan dalalkooda u dhexeeyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mas-uuliyiin kala duwana dowladda safarkiisa uu ku wehlinaya ayaa durubadiiba faahfaahin laga bixiyey ujeedkaasi kaas oo la sheega in dowladda taageero dhinacyo badanna loogu raadinayo xasan sheekh maxamuud ayaa hore kaga dhowaajiyna hadafka hergelinta anjadihiisa ay ku saabsantaha xilligan guud ahaanba in laga dhabeeyo dagaalka kooxda shabaab ay kula jiraan iyo hirgelinta nidaamka dowladdiisaoo ah in dagaalkan guul lagu soo dhammeeyo si kastaba haatee safarka xasan sheekh maxamuud ee waayihii dambe uu ku mareeya dalal kala duwan ayaa aad u kordhay dhowaanna waxaa la filayaa soo noqoshadiisa kadib inuu weji gudogalo wejiga koowaad ama labaad ee dagaalka kooxda shabaab ee lagula jiro guud ahaan tebinta akhbaaraadka wararka xilligan waa naga intaa waad ku mahadsan tahaa daawashadaada mid lamida intaa kulmi doonana nabadgelyo